تاني وحي هيد مناسبة دعو إيا باقاي سو ساريين بيشا بهود إيا محمد داود أو كميدا بيلاها ديگا ديگا ندى سومالي لانگارهانا قبلادا مردي چيح إيا توقدير مناسبة داني أيا لغو قبتي ديگان كباليغا محمد داود أو كاترسان قبل كمردي چيح وعنا كسو قيب غلي مسوليين كاترسان حكومة دا سومالي لان إيا قلاها ديگان كي هرگيسا لابنت إيا هالدور كبيشا إبا فوركا مناسبة دانينا وحا هادان لكا سوچه ديه داد كلا دوان واسوكو تدارو شرحيو چهد كشركاني إلهي با مهاد اسكالي مرلابات كوحان آدو سلاما يا مهاد اللابات اسكالي قبانقابة دا شركة سوا قبانقابي ساي آدي آد بيو مهاسين وحا قادين أهرين واناكسن سببتونا دادكو هادي مقالفية لن وايان وحبمان نقضان بعدما كفكرتين دنتينا او فكرتين سيدي ومدك الاو فكرتين سينا مدك اينا المدك او فكران ادي اد بوم هسنتي سورسيغا يو خودا قبسيغا نخبا لوو غانا ميل با لوو غانا دتكونا وا كلا نوع وهاينا ريرمي يي رير مغال يي قربا جوق حدا انو هي انو قربا جوقا كلي وخي تلا اه يي دقالا اه ميشا تلدا يي دقالها وا كلا نوع talada cidii marka joogta looga baahan yahay taliso laakiin dadka qurbaha jooga waxa looga baahan yahay waa dhaqaale in waana arin aan duwanaagsan anagu qurba joogahan maxamed daawud marka laga yimaado inaga dhaxeeyo waa maxamed daawud lamaanteen si ahaan aqaarta halkan fadhida wixii anaga na xuseey hadaan nahay qurba jooga diyaar baan la nahay waxaan inoo ugu ducaynaa ilaahay idinkiin ilaahay maqaalufta inoo waafajiyo إن إلهي قلبيين يقلبتين السوشي ديو إلهي كبكين بوكسيو كبت قبنا إلهي نوسالو لما أنا لما أنتين يما قال لنا يرنا آذي آدمو ما سنتهاي شركا إن بيشا بهو وكتر سان أرداغ محمد داود عيدا قالي وبرتن كسر عطي صد حشو ما أنت وحويا وحل لچوغا قمتي إيا قبي قبي دي أيا لچوغا الحمد لله waxa marka maanta ino soo xiraya madaxda ka tirsan beeshan maxamed daawud way kamid yihiin xildhibaan xuseen ibraahin askar way kamid yihiin mujaahid cali maahir ismaan cali maahir jaamac agaasime maxamed macalin aadan komishinar mustafa maxamed cawil iyo sarreeya dhaqan yaasin maxamed aadan ayaa marka wax weeyaan shirka ino soo xiri doona balligu u baahan yahay balliga dawladdu ay gelisay 75,000 ee dollar iyo degaamada ay u dheeriyeen lacagtooda boqolaalka kor u dhaafsa Allaha barakeeyo mid walba dawladda iyo shicibka Ilaahay ino barakeeyo magaaladan u baa waxay ugu baahi badnayd biyaha in badan baa halka muxuu haayay qeyladoonta biyuhu ay ka dhacsay dadkii halka ka qayb galay dawladda iyo shicibka waan u mahadcelinaynaa waxa sadu imika uu ku dayacan yahay wuxuu u baahan yahay muxuu hayay taarkay in badanna waanu kala hadalnay dawlad iyo shicib waxaanu doonaynaa balliga in la dayactiro ho madaxdiina halkan fadhida ay hawsha ka dadaasho iyadii iskuulkaba iskuulka ee kulli dawladdu ku xidhan yahay in badan bay noo ballan qaadayo wasiirka muxuu hayaa waxbarashadu sanadii hore 2 sano ka hor ayuu nagu yiri muxuu hayaa miiska idin yaalaayo waan idin dhagax dhigaya macallimiintina way joogtaa de macallimiin aan guri lahaynina macno ma laha
waayo waxa weeyaan dadku waxay doonayaan de guri maxaar ayaa ardayda ay maartay de wax ku dhigato bacad taagnaan maayaan caruurta bacad taagan maayaan waxay u baahan yihiin de meel wax lagu dhigto marka waxaan leeyahay xildhimaanada agaasimiyaasha muxuu ahaayay nimankan muxuu ahaayay aqalada madaxda dalka reerku waxaan doonaynaa arrinka iyo mutacallintuba inay hal hawsha ka hawlgalo Xuseen Ibraahin Askar oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa isagu halkaas ka ballan qaaday in wixii ka dhiman deegaanka Baliga Maxamed Daawud gaar ahaan xarunta hooyada iyo dhalaanka iyo waliba dugsiga waxbarashada ay ka dawladda hoos ahaan ay ka hawlgali doonaan wixii ay ka qaban doonaan mahad Ilaahay bay u sugan tahay maanta halkan inagu kulan siiyay kulankan quruxda badan kulankan khayriga ah shirka ay qabsadeen reerka boho marka hore ilaahay waxaan ka baryayaa shirka intii soo qaban qaabisay intii dhaqaale ku darsatay intii dumare raashinka karisay iyo intii ka shaqaysayba inuu ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro waxa weeyaan kolley anigu waxaan ahay xildhibaankiinii aad doorateen golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaan ka soo baxay laakiin codka halkan ka helay halkan iyo Qoton waxay ahayd meelihii ugu codka badnaa khaasatan magaalada Qoton la yidhaahdaa waa magaaladii ugu codka badnayd ee aniga xildhibaanshiina baan codka ka helay marka deegaankani inaanu ku soo noqnoqono oon mar walba nimaadno waa waajibna saaran inaanu ogaano baahiyahooda gaarkaana waa waajibna saaran middaan doonaya inaan ka dhawaajiyo markaa idinka khusaysa waxa weeyaan marka kabka ay dowladda hoose bixinayso waxaa la soo marinayaa degmada Sabawanaag waxaanu sanadkan haddii Ilaahay ka dhiga ku dadaalaynaa inaanu ku daba joogno degmo wal oo deegaamada hoos imanaya Sabawanaag tuulo waliba wixii xaq u leedahay ama wixii baahi gaara ay leedahay inaanu ogaano wixii ay u baahan tahay inaanu siino haddii Ilaahay ka dhigo marka waxaanu doonaynaa in ay dhammaan degmooyinku sinaadaan in haddana aynu ogaano baahiyaha gaarka ah ee ay degmo waliba leedahay marka runtii wixii xaq u leedihiin haddaad tihiin Baliga iyo haddaad tihiin Qotonba ee dowladda hoose idinkaga xidhan waa helaysaan waayina maysaan anigaan idin joogaa Mustafa Maxamed Cawil oo ah komishinaar ka tirsan hay'adda shaqaalaha dowladda Xamse Macalin Aadan agaasimaha waaxda ICT-ga wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliland iyo Sheekh Maxamed Macalin Aadan agaasimaha waaxda masaajidda wasaaradda diinta iyo awqaafta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa isaga daba maray sida ay muhiimka u tahay in bulshadu ay iskaashi sameeyaan wixii ka dhiman ay ka dowlad ahaan ugu dabageli doonaan ugu horreyn beesha ardaaga bahood ee Maxamed Daawud ahlan ku shiray aad iyo aad buu mahadsan yihiin maalmihii khayrka badnaamiyan ku jirnaaye ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo dadka inta inaga xanuunsanaysana alla ha caafiyo qof walbana muraadkiisa oon macsilahayn ilaahay gacanta ka siiyo mowqifka iyo talada iyo waraagga halka ku gaadheena kii shaqeeya ee hirgalaa allaha ka dhigo intaa kadib deegaankan aynu joogna ee Maxamed Daawud Baliga Maxamed Daawud waa deegaan cusub oo beri dhaweyta aynu samaynay taariikh ahaan ma cusba oo Baligan sida taariikhda lagu sheegay 1960 meelahaas la qoday laakiin Baligan cusub dhowaan baynu samaynay degmadana waxa weeyaan magaaladana aynu samaynay magaalada runtii waxna waa laga qabtay wax badanna u dhimayn dowladdu Baligan halkan laga dhisay ee biyaha badani ku jiraan ee deegaankuna ku badbaaday berigii dhaweytay aadka looga cabay lacag $75,000 bay dowladdu ku bixisay imikana haddii la yidhaahdo halkan waxaa ka maqan xaruntii caafimaadka iyo iskuulkii labaduba iyagana insha allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan bay dowladdu wax uga qabanaysaa loo dhagax dhigaya waanaynu ku tala jirnaa wasiirka waxbarashada iyo wasiirka caafimaadkuba intay yimaadaan inay dhagax dhigaan oo halkan waxbarasho
يا عافمان لغير قليا دا واحد برشي عافمان ترين واحد مهير قليا إنهم كنا مركب اللي قال ديسي ديجا أنا هان ديجا نقص في عام وقاعد قاعد طلع عقب المبحية إما كانوا واحد لوبا هاي وحيد دم بلا قبنا يو إسكاش ما واحد قول سعين إسكاش كا واحد وين قيمة الديار وهنا دالنا إن waxa kale oo aan inta ku daraya warmurtiyeedka halkan ka soo baxay ee beesha ay soo saartay waa warmurtiyeed qurux badan oo waxa weeyaan amniga iyo qarannimada iyo intaba ilaalinaya isagana waa boogaadinina insha Allah taala waxaan leenahay beesha iyo si guud maxamed daawudba horumarka iyo wanaaga iyo wadaniyada insha Allah in ku shaqeyno dhunti maanta waxa ii tahay farxad weyn inaan maanta ka ag hadlo intan oo baxo ah oo isaga yimi meelo kala duwan oo runtii aan hore u yeelan aqoona aanan isu yeelan badankooda ama qaarkood isugu kaayay dambeysay muddo aad u dheer rag iyo dumarba waxay ii tahay maanta farxad inaan maanta halka mar kale kula kulmo isku xidhka bulshada runtii waxay tahay waa qodob aad u weyn halka waxaan idinku boorinayaa inaad saas isugu xidhnaataan inuu siyaa joogto oo ahaado muddadiiba mar kulle waa ku heshiisan haday tahay sanadkiiba mar haday tahay labadii sanaba mar inuu shirkan uu noqdo mid joogto ah oo qodobada ka soo baxaana ay noqdaan qaar fula macna ma sameynayo haddii shirka intii qodobo ka soo baxaan muhiimi aan la fulinin macna ma sameynayo marka qodobada inooga soo bixi doona waxaan ku boorinayaa noqdaan qaar sidooda loo fulin doona haday dhanka dhaqaalaha haday dhinaca isku xirka waynu isugu tagaynaa tijaarta waxaan ku boorinayaa qolada hantida haysta inay guriyo caadi halka ka dhistaan waxa muhiim ah qof kasta awooda inuu halka wax ka dhistaa muhiima inaguna waxyaabaha arrimaha bulshada horumarinayay haday tahay MCHK haday tahay arrimaha waxbarashada waynu ku dadaalnaa gamcaan isqabsanaynaa waana naga ballan inaan berri toola laga bilaabo hawsha gelid salaan dabadeed dadka halkan maanta jooga waa dad nasiib leh iyagoo xaruntoodii maxamed daawud jooga iyagoo muraadadoodii isu sheeganaya iyagoo ku ducaysanaya iyagoo la kulmay dilxajisa bishii ilaahay tobankeeda u dambeeyay uu ku dhaartay qur-aanka walfajri wallayaalin cashri tobanka habeen ee ugu horreeya dilxaja aynu ku jirro oo ducadeennu maqbuulo tahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aad baynu nasiib u leenahay ardaagan fiqise cadbari ama maxaan ku idhaahay baho la yidhaahdo yaan loo qaadin shirweynii maxamed daawuud maaha waxa weeyaan ardaa ka mid a ardaayada maxamed daawuud oo baha la yidhaah ama fiqise cadbari la yidhaahdo weeyaan kuwaasaa maanta ducada ku lahaa waa go-aan bay gaadheen isagoo qodobaysan baa la sheegi doonaa waxa uuse halkaa cali ballan qaaday haddii alla yidhaahdo wixii ku xidhma qurbaa diyaar inayuu yihiin annaguna haddaanu nahay komishineerka iyo aniga oo agaasime awqaafta waaxda masaajidda iyo madaariska diyaar baan la ahay wixii loo baahdo ee masaajid dhidintiisa ee madarasad kordhintiisa ee kutub keenisteeda waxalla waxaa aniguna diyaar baan u ahay haddii alla yidhaahdo iyo intay la shaqaysa waxaan inoogu ducaynayaa dhammaantan ilaahay dembigeenna ha dhaafo kii waalideynteen ha la dhaafo inana allaha inooga daba naxariisto haweenkeennaa barakaysan mid waliba halka ay ka bugto qaar waxay u socdaan qofku bukabay u socdaan qaar lafahooday u socdaanoo imtixaan baa meel ka jira qaar maxaanku waa badan yihiin mid walba muraadkeeda gacanta allaha ka saaro gacanta allaha ka saaro inteenna kalena ilaahay uu afshar tahayna waafajiyo intaasi kadib waxaa halkaasi laga soo jeediyey baaqa ay beeshu kaga hadlayso xaaladda dalka iyagoo fariin u diray xukuumadda somaliland iyo asxaabta siyaasadda shir ay yeesheen beesha bahood oo ka tirsan beesha maxamed daawuud guuyoobe oo ka dhacay deegaanka balliga maxamed daawuud ee degmada saba wanaag waxaa ka soo baxay go'aamadan kow beeshu waxay si buuxda u ayidsan tahay jiritaanka qarannimada iyo sugidda xuduudaha jamhuuriyadda somaalilan laba beeshu waxay xoojinaysaa nabad ku wada noolaanshaha beelaha jaarka ah iyo ilaalinta deegaanka saddex beeshu waxay soo jeedinaysaa in khilaafaadka doorashooyinka
lagu dhameeyo wada hadal sidii dhaqanka iyo caadada ino ahaan jirtay. Beeshu waxay bogaadinaysaa iskaashiga beesha iyo xukuumadda ay ka fulisay balliga Maxamed Daawuud. Ay kaloo ku baaqaysaa in ay xukuumaddu fuliso ballanqaadkii dugsigii waxbarasho iyo MCH-ka caafimaadka uu yeelan doono balliga Maxamed Daawuud. Shan, beeshu waxay bogaadinaysaa dhammaynta khilaafaadka deegaanka Cali Saahid ee ku dhex maray beelaha walaalaha ah. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay sarreeye dhaqan Yaasiin Maxamed Aadan oo si weyn u bogaadiyay shirkani. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddidii soo qabanqaabisay shirkan ballaadhan ee beesha Maxamed Daawuud, gaar ahaan ardayga Bahood. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa qaran bixiyayaashii iyaguna xoolihii halkaa lagaga shaqeeyey soo bixiyey miyi iyo magaalo iyo qurbaba. Aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan aad ugu sii mahadnaqayaa qoladeenna miyiga oo had iyo jeeraale sideedaba ka martiqaad wanaagsan xagga magaalada. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa haweenka oo haddii miyi la joogo iyo haddii magaalo la joogaba iyagu hawsha dhabarka u rida, aadna aan looga xusin goobaha qaarkood. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Run ahaantii hawsha ugu weyn iyaga inoo haya. Mahadnaqaa kadib, mahadnaqa guud Ilaahay baa iskale. Ilaahay baa mahadnaqa iskale. Ilaahay ina siiyey nimcada aynu ku kulannay ee ballaadhan ee aan la koobi karin, hadday shaqsi tahay naftiisa intuu ka kooban yahay, iyo hadday geyigaa ballaadhan tahay, iyo siduu inoogu barwaaqeeyey, iyo nabadgelyadayna siiyey, iyo naacawda aynu qaadanayno. Ilaahay baa mahadle. Waxaan kale oo maaragtay aad iyo aad iyadana aan ugu mahadnaqayaa nabadgelyada ballaadhan ee uu ina siiyey oo aynaan shirkan ku qabsan kareen. Waxaana isweydiin kareen haddaynaad nabadgelyo haysan waa shayga koowaad ee nabadgelyada. Markaan ka soo gudbo mahadnaqa, beeshu shirkii ay qabsatay ee ballaadhnaa ee qodobaysnaa, hadday tahay shirkii warmurtiyeedkii ayaa xambaarsan nuxurka shirku ahaa warmurtiyeedka lagu soo gudbiyey. Waxa kale oo iyaguna yaala baahida degmadan waa la sheegay. Hadday tahay agaasimayaasha, hadday tahay xildhibaanka, hadday tahay odayaasha, hadday tahay guddoomiyaha, waa la sheegay baahida taala deegaankan. Taasna cidda loo sheegayaa waxa weeyaan ee dhegta loogu ridayaa waa xukuumadda oo maanta talada waddanka gacanta ku haysa. Wixii hore ay qabatayna oo ay kow ka tahay balligaas oo ay caawimo weyn ka geysatay waanu ugu mahadnaqaynaa. Waana waxaanu lahayn oo dee waxa weeyaan waajibkoodi bay guteen. Iminkana waxaanu baahi uga qabnaa oo aanu doonaynaa adeegii kale bulsho ee aanu maaragtay halkani xaq u leedahay inaanu helo.